waa wadada aada deegaanka jasiira iyo barta control ee laga soo galo magaalada marka laga yimaado magaalada marka ee gobolka shabeelaha hoose ilaa cirifka degmada daynile oo laga sameeyay kormeer amni oo u barbar socday howlgal amni xaqiijin ah howlgalkan iyo kormeerka amni ayaa waxaa laga sameeyay degmooyinka dhaca qaybta galbeed ee gobolka banaadir sida degmooyinka wadajir dharkeenley kaxda garisbaale iyo daynile ee gobolka banaadir waxaana horkacay gudoomiyaha degmada wadajir cabdiraxmaan maxamed cali iyadoo ay qayb ka ahaayeen qaar ka mid ah gudoomiyasha degmooyinka qaybta galbeed oo ay wehelinayeen gudoomiyasha degmooyinka shibis xamar jajab daarussalaam iyo waaberi waxaa sidoo kale qayb ka ahaa saraakiisha ciidamada nabad sugidda iyo sidoo kale booliska qaybta galbeed iyo ciidamada booliis iyo militaare waa iskaashi amni oo ay sameynayaan maamulada degmooyinka gobolka banaadir mas-uuliyiinta ayaa mid mid u dul tagay baraha kontrool ee laga hubiyo gaadiidka soo gala magaalada iyo midka ka baxa iyadoo sidoo kale mas-uuliyiintu socod ay ku mareen wadooyinka ay kormeerka iyo howlgalka amni xaqiijinta ay u tageen gudoomiyaha degmada wadajir ee gobolka banaadir cabdiraxmaan maxamed cali gudoomiyaha degmada kaxda iyo gudoomiyaha degmada daynile ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen howlgalkan waxaan ujeedkeennu ahaa inaan ka shaqeyno ama aan iska kaashano caawa amniga qaybta galbeed waxaan u mahadcelinaa degmooyinka garab istaagga iyo shaqada inaynala xoojiyaan noogu yimid aad iyo aad aad u mahadsan tihiin wada shaqayntaas mid cawda ku sinnaan doonto maahan dhankoodana waa aadi doonaa annagoo ku shaqayn doona tilmaamahooda iyo dalabaadkooda marar badanna waa wacad doonaa intaas kadib waxaan rabaa inaan mahad celinno duqa magaalada una sheegno inaan awaamiirtiisa qaadanay ka shaqaynayno shaqooyinkii gaar ahaan qaybteeda ugu muhiimsaneed oo ah amniga intaasna waa u sheegaynaa waanuga mahad celinaynaa fursadda iyo taladiisa mar kastaba asaga ee madaxda ka sarraysaba aad iyo aad ayay u mahadsan yihiinna gudoomiyaasha cawada sideed degmana waa taagantoo way shaqaynaysay labana xoogaa fasaxan seena igoo nala joogo degmooyin kaloo hoolo muhiimma yeeshay oo qayb kahna waa way jiraan waxaan rabaa marka inaan bulshada aan baaq u dirno shabaab mar horow dhintay oo baaba'ay dhibaatadiisii waa la arkay mid hal iyo labo oo mabaadiidii aaminsan ee tuugo ahaa inay wax dadka u qariso uun rabto u joogto inay un dhibaatada ummadda dhibaateeyaan ay guul iyo farxad u arkaan waxay dhibaateynayaan waa wiil soomaaliyeed oo hooyo dhashay waa hooyo soomaaliyeed waa aabbo soomaaliyeed qof kastoo arko inuu la wadaago laamaha amniga iyo maamulka intay ka sheegaan ee noloshooda ku xiran tahay aan iskaashanno waa idin taagannahay wada shaqayntiinana waa noo muhiim waxaana rajayn doonaa si dhow sida hadda nola shaqaysaan iyadoo laba jibaan inaad nola shaqayn doontaan waxaan caawa farxadii ah inaan joogno dalcaddii degmada kaxdoodoo taqaanaan oo dalxiisa habeennimaa waxaan ku dalxiisayaa gudoomiyaha degmada shibis gudoomiyaha degmada daynile xamar jajab waaberi daarussalaam iyo uwaaska degmada wadajir iyo garasbaaley iyo saraakiisha qaybta galbeed oo dhan ayaa ku dalxiisaya baxda saxaafadda oon kala marayn oo nooc kasta isugu jira iyagana muxuu ahaa waa ku dalxiisayaan meeshaan maalimo ka hor waxaa ka dhacay qoladan arxan laawayaalka niman dhallinyaro abriya oo meeshaan isku sawiri jiray ayay miinooyin u geliyeen saacadda mar dambe laga baqi maayo saacaddaa rabtaan iyo daqiiqaddaa rabtaan waa ku tukan kartaan waad mari kartaan waad seexan kartaan waa seef qaybta galbeed ee gobolka banaadir waa seef qaybta galbeed ee gobolka banaadir waa seef degmada kaxda waa seef muxuu ahaa dhallinyaradii tiktok waxaa u sheegaynaa dalcaddii waa seef ciidamada amniga ee ka shaqeeyana waa mahadsan yihiin baada saxaafadda waa mahadsan tahay
saraakiisha amniga dhamaantood mar labaad mar saddexaad waan mahadsan yihiin waxa ku soo dhaweynaya gudoomiyalka mar dalxiiska u tahay mar kormeerka ku yimid mar shaqada caawa wadi oo soo bilaabay shantii galabnimo inay qaybta galbeed ku soo wareegan haddana dalcadii degmada kaxda jooga hadaba gudoomiyal soo dhawaada degmada kaxda ku soo dhawaada degmo barwaaqo ah oo qurux badan oo green ah oo nabad ah oo waxa ugu weyn ee la haysta kitaabka quraanka iyo salaada iyo soonka yahay soo dhawaada maxaa kale oo nagu taqaanaan soo dhawaada runtii sharaf iyo farxad ay noo tahay dalcadan oo hadda sida uga sheekeeyay gudoomiyuhu oo muddo ka horna dhibaatooyin yar ka dhaceen inay nabad tahay oo abni tahay oo caawa waqti dambe la joogo halkan mas-uuliyiinta kala duwan oo gudoomiyaasha degmooyinka iyo saraakiisha ciidamada noocyadooda kala duwan oo halka joogtana amba kormeerka ku joogta amba maalmaha ilaa galabtaba shaqaynayana waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin in la xaqiijiyo amniga oo magaalada caasimada xamar ay nabad tahay gees ka gees oo runtii dadka magaalada muqdisho ay nabad ku hurdayaan madaxdii maamulada degmooyinka iyo saraakiisha ciidankana ay shaqaynayaan hubinayaan ammaanku inuu sugan yahay farxaday noo tahay waana ku faraxsanahay gudoomiyaha kaxdana waxaan rabaa inaan iraahdo waad mahadsan tahay sidaad noogu soo dhaweysay aad iyo aad ay farxad noogu tahay ammaanka iyo sharafta aan halkan ku joogno waan ku faraxsanahay gudoomiyaha degmada daarusalaam oo ku hadlayay afka gudoomiyaashii howlgalka ku helinayay gudoomiyaasha degmooyinka qaybta galbeed ayaa qiray amniga ka jira degmooyinkan dhaca qaybta galbeed runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya qaybta galbeed oo runtii soo abaabushay barnaamijkan ah in maaragtay inuu degmooyinka iskaashadaan oo annagoo ka imaanay daarusalaam iyo shibis iyo shengaani iyo waaberi iyo xamar jajab iyo cabdicasiis intaba qaarka maqanna waxay ku maqnaayeen duruufo kale gaar ah ma aanay nagama maqneyn howshaana waa se u bilaabatay haddaan nahay maamul gobolka banaadir iyo laamaha amniga iyo saxaafadda intaba waa annagoo iskaashanayna xarun adduya la yidhaahdo in shaqadan habeenay maalin u taagannahay aan usii labalaabno qawaarij dhumanayo oo in soo qaato miina meel ku duuga gabar habar masaakiina ilmiheedii ku laayo waxaan leena waa fuley fuleyguna maaragtay mar walba meel daganu raadsadaa waxaan leena laakiin dadweynaha mar walba nala shaqeeya ciidanka la shaqeeya hasii labalaaban waxaana aad iyo aad ugu mahadcelinaya dhammaan ummadda soomaaliyeed gaar ahaan gobolka banaadir degan howshaanna way socon doontaa mana istaagi doonto hadduu alla yidhaahdo zakariya axmed muuse tv ga shabeelle muqdisho